soo dhawaada saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka waa 6/12 sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamid ah waxaan ka wadaa dadka Soomaaliyeed marka maanta aan ka wadaa walaalayaan shabaab waa taariikh waa history waa tagin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobad xasaasi ah u jeediyay shacabka Soomaaliyeed isagoo sheegay in Soomaaliya xaalad aan caadi ahayn ay ku jirto midowga Afrikana bayaan degdeg ah ayay ka soo saareen qabsashada Aadan Yabal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu baxayaa safar dibadeed halkee ayuu ku sii jeedaa muxuu sii yahay ujeedka safarkan سعيد دني إيه حسن شيخ محمود أو كوكالة تغي كولانكي مقدشو أي كويشين محييهين قضى بدل لبدل مسؤولي كويشين وايعن أما حالو قهدلي كولانكي رئيس الوزاري حمزة إيه مدحة أدميسة هي شباب أو ويرر علوس كفوليسي كينيا intaas ay saaxiibayaal waxa ay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubta channelkan ku soo biiro subscribe sare muuqaalka like sare share gare oo la wadaag saaxiibada codkuma san tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan haatan warkii u fidsanna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka al-shabaab iyo xoreynta deegaanadii u dambeeyay ay ka mid tahay degmada Aadan Yabal oo ahayd saldhigga ugu weyn ee kooxda shabaab حسن شيخ oo laga soo duubay muqaal soconaya 27 daqiiqo ayuu ku xaqiijiyay in ciidanka dawladdu ay la wareegeen degmada Facaween ee Aadan Yabal ciyada kooxda shabaab ay isaga baxday magaalada Koor inta aysan soo gelin ciidanka isbahaysanaya diirran kuma dhama inay koor yimaadaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada degan ee kacay inta soo daba mariyaan ayay jidka miina geli masaakiin safraysa baabuurkooda ku qarxo raashinka dadka loo wada xagga ku gub maxaan ku raaceelasha maxaan ku raaday dumi oo sib meel kasta oo laga eriyay ceelka maantana Aadan Yabal ayay ka siibteen labadii ceelo ku tiilay bambooyinkii biyaha shacabkiina inta afduuban ay ka haysteen maalin walbana sidaasay yeeli doonaan meelaha kaloo laga sii eriyay kuwiira laga soo eriyana sidaasay yeelaan oo aan mithaal usoo qaato gobolka Hiiraan kuwaanana siday yeeli doonaan meel kastoo ay ka cararaan sidaasay yeelayaan qiimaha aan bixinayna ka mid tahay nama niyad jibinayso tani ayuu ku tilmaamay inay ka dhigan tahay in shabaab ay kaga sugan yihiin haatan Hirshabeelle oo dhan hal degmo oo qura taasoo ah Ruun Irgoodo iyana saacadaha soo socda ayaa la qaban doonaa ayuu yiri madaxweynuhu degmo Hirshabeelle ka tirsan ee saaka ciidanka xoog dalka Soomaaliya aanu gaarin Ruun Irgoodo ka jirto ayadana waa saacado ilaahay idinka soo la gaaraya waxaan ka warramaa dadka Soomaaliyeed marka maanta aan halkan u sheego walaalayaan shabaab waa taariikh waa history waa tagi taariikh waa tagi haddii dadka qaarkiis lagu cabsi geliyo waysaa noqonayaan berri diraan ku soo miyiga meelaha deegaanada qaarkood la sheegay akhyaar waa soo noqonayaan nimankii yaan saan yeeli yaan kaas la yeeli berri imaanayaan soo noqon maayaan ma soo noqonayaan waa tageen madaxweyne xasan ayaa xusay in shabaab ay horey u sii afduubteen shacabkii magaalada ay wateen taasoo sabab u kaga dhigay in kooxdan ay ka cabsi qabto in kaligood la duqayo waxa kale oo uu sheegay in shabaab ay laba ka mid ah ceelashii Aadan Yabal ay ka siibteen bambadii uu ku shaqeynayay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dhanka kale sheegay in dalka uu ku jiro xaalad aan caadi ahayn isagoo ka digay dadka taageerada uu muujinayo kooxda shabaab si kastaba la wareegida degmada istaraatiijiga ah ee Aadan Yabal ayaa loo arkaa inay tahay bilowga dhammaadka shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya midowga Afrika ayaa bayaan degdeg ka soo saaray qabsashada Aadan Yabal midowga Afrika ee Adamis ayaa ugu hambalyeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabsashada degmada Aadan Yabal ee gobolka Shabeellaha Dhexe war saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Adamis ayaa waxa lagu sheegay in degmada Aadan Yabal ay ahayd xarun muhiim u ah argagixisada qabsashadeeduna ay muujinayso howlgallada socda ay ciidanka dawladdu awood u leeyihiin ciribtirka shabaab
sidoo kale waxa lagu sheegay bayaanka ka soo baxay admis in ay si wadi doonaan kala shaqaynta dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalkooda ka dhanka argagixisada si amni iyo xasilooni loogu soo dabaalo gudaha dalka. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee admis ee taliska koobaad ayaa ku taageeray duqeymaha cirka ee aad loogu baahnaa iyo daadgureynta dhaawacyada ciintii howlgalladu ay socdeen si ay u taageeraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhulka ka dagaalamaya, ayuu yiri taliyaha ku meelgaarka ah ee admis sareeyo Guuto Kayd Katungi. Taliyaha waxa uu hadalkiisa sii raaciyay, si wadajir ah ayaan u jabin doonaa ugana adkaan doonaa shabaab. ciidamada huwanta ayaa hadda si buuxda gacanta ugu haya degmada Aadan Yabal, waxaana lagu soo warramayaa in soo wax dagaal ka dhicin magaalada kadib markay ka carareen maleeshiyadii halkaas joogtay. Docda kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa ku sii jeeda dalka Jabuuti. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha uu ka qayb galayo xiritaanka shirka Heritage ee haatan ka socda caasimadda wadanka jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay dalkaas waxa uu kulamo la qaadan doonaa dhegiisa Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Gelle oo ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowra. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u tagay dalka Jabuuti kadib dib u doorashadiisii, isagoo wada hadal la yeeshay madaxweynaha waddankaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in madaxweynaha dowladda federaalka uu sii gudbi doono dhanka dalka Mareykanka oo ka dhacayo shirka Afrika iyo Mareykanka, kaasoo looga hadlayo arrimaha ganacsiga iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac. Ila wareedda loo kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweynaha uu khudbad ka jeedin doono madasha, isagoo ku soo bandhigi doona fursadaha ka jira Soomaaliya. Waxa kale oo uu kulamo duceed la yeelan doonaa madaxda iyo hay'adaha kala duwan ee ka qaybgalaya shirka Afrika iyo Mareykanka oo ah mid muhiim ah. Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii ay wax ula qaybsan lahayd caalamka intiisa kale, waxaase caqabad ku ah Al-Shabaab oo weli halis ku ah amniga guud ee dalka. dhanka kalena Saciidani iyo Xasan Sheekh Maxamuud isfahamay ka gaari waayeen kulankii Muqdisho ay ku yeesheen. madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa gabaldhacii shalay waxa uu dib ugu laabtay caasimadda maamulka Puntland ee Garoowec. Deni oo kasoo laabtay Muqdisho waxa uu safarkiisu qaatay wax ku simaana 3 saacoo kaliya, taas oo safarkaasi ka dhigaysa midkii ugu gaabnaa abid uga baxo meel ka baxsan Puntland. madaxweynaha Puntland ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay ka wada hadleen madmadu uu soo kala dhexgalay labada mas-uul iyo dalabaad uu watay Saciidani. wararka laga helayo kulanka Saciidani iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay ku dhawaad 4 saac ayaa waxay sheegayaan in kulanka wax isfaham ah aysan kasoo bixin, taasoo ka liftay in madaxweynaha Puntland uu si degdeg ah uga soo baxo magaalada Muqdisho. khilaafkani waxa uu salka ku hayaa magacaabida saraakiil hoggaamin lahayd amniga caasimadda oo kasoo jeeda Puntland, waxaana Saciidani uu ku doodayaa in la qaato kuwa isaga uu wato intii dowladda federaalka ay Puntland kasoo xulan lahayd ciddii ay doonto. dhinaca kale, Dani ayaa saacadihii koobnaa ay ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan la yeeshay safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Mr. Larry Andre. kulankaasi waxay labada mas-uul kaga hadleen xaaladda maamulka Puntland iyo arrimo kale oo la xiriira amniga. dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee Guddiga Midowga Afrika, ahna madaxa admiisa Maxamed Al Amin. kulanka ra'iisul wasaare Xamse iyo Tanjire Al Amin ayaa waxaa si gaar ah looga hadlay arrimaha amniga, dadaalada dib u xoreynta, xaasilinta iyo doorka admis ee dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada. madaxa admis ayaa inta kulanka uu socday waxa uu dowladda ugu hambalyeeyay guulaha la taaban karo ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iskaashanaya ay kasoo hoyeen dagaalka lagula jiro Shabaab, gaar ahaan guushii ugu dambeysay ee argagixisada loogu xoreeyay degmada Aadan Yabal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tanjira waxa uu ballan qaaday in admis ay dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeynayso dagaalka lagu ciribtiray kooxaha argagixisada iyo dadaalada xukuumadda ee amniga iyo xasiloonida looga hirgelinayo dalka. ra'iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii waxa uu ciidanka Midowga Afrika kaga mahadceliyay doorkooda dhismaha nabadgelyada dalkeenna. gun iyo gabagabana wararka laga helayo gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya waxay sheegayaan in xubno ka tirsan Shabaab ay weerar qasaare kala duwan dhaliyay ka fuliyeen deegaan hoostaga magaalada Garissa ee Waqooyi Bari Kenya.
wararka ayaa sheegaya in dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda shabaab ay wadada u galeen kolonyo ka tirsan ciidamada difaaca Kenya kadibna ay weerar ku qaadeen degelyahanada shabaab ayaa lagu soo waramaya in qoriga sabanka ay ku dhufteen gaari ay wateen ciidamada Kenya kaas oo marayay ciinta u dhaxaysa deegaanada Weelmareer iyo Yumbis waxana soo gaaray burbur iyadoo waxay la soo gartay ciidankii la socday sidoo kale ciidamada ayaa sameeyay iska caabin waxana meesha ka dhacay iskorimaad hubaysan sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka kooxda shabaab oo ka hadashay weerarkan waxay shaacisay in qasaare ay ku gaarsiisay ciidamada Kenya balse dawladda ayaa sheegtay in ciidamadu ay fashiliyeen weerarkaas xaaladda haatan waa mid degan waxana lagu soo waramayaa in ciidamada Kenya ay dhaqdhaqaaqay ka bilaabeen agagaarka magaalada Garissa ee wadankaasi Kenya gudana saaxiibyal wanaag inta warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share gare oo la wadaag saaxiibada dadku ma soo tahay inaad daawato warka mid ka xigintan ku kulmi doono nabadgelyo.